iyadoo dhowaanahan magaalada istanbul ee dalka turkiga ay ku sugnaayeen guddiga heshiisiinta wadahadallada soomaaliya iyo somaliland ayaa magaalada istanbul ee dalka turkiga waxaa ka dhacay ee kulan ay ka qayb galeen ardayda iyo jaaliyadda soomaaliyeed ee dalka turkiga ku dhaqan iyo guddiga heshiisiinta wadahadallada soomaaliya iyo somaliland ee uu goorsii wareysay magacaabay madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdillaahi maxamed farmaajo guddigan ayaa ardayda iyo jaaliyadda uga xog waramay halka uu marayo dadaalka lagu doonayo in la sii ambaqaado wadahadallada labada dhinac. Roadmapkii waa diyaarinay, wadahadalka ilaa aan hadda samaynayno socodka lagu samayn lahaa waa diyaarsanay, kale oo aanu bilownay madaxweynaha inaanu ka siino warbixinno joogtaa howlahan ku jirno. Marka runtii howluhu run ahaantii qumaati mooda kici karaan. Inta dhinac kale diggii kale uu maqan yahay, counterpartkii lala falgeli lahaa diggaas hadduu maqan yahay, hawshu ma noqon karto mid dhammaystiran. Waxaa loo gelaya dib heshiisiinta. Dib heshiisiinta hadda awbadmabay ka bedelan taatii hore. Saddex waxay leedahay laayo oo muhiim lan waxaa waaye laba guddiyoo farsamo oo siyaasiyiin hortaad ku sharcayo loo marmad joogaa wada hay oo isla joogaya oo muddo dheer la fukuraayo arrintan oo tababar la siinaayo oo fahmaya cilmiga wada hadalka iyo dib heshiisiinta iyo proceska saxda adduunada ay martoodan ku lixinay maraa wada hore uma jira taas siyaasiyiin oo kale isugu ku jirta salaada iska qaadi ma jiraan marka dambe. Qodobka labaadna waxaa waaye sekretaariya joogta ah hadda guddigayna haddii xataa nala bedelo annaka waa dadka la yimaadaa sekretari waa noo jooga final baan haysanaa shaqala soo qabtaa jirta borokoraasi leedahay ka iyo waalaha reer soomaaliland waxaan safra ahnay saddex dowladood inay arrintan ay noo muxuu waa fududeeyaan shaqada oo nala joogaan oo geed fadhi noo noqdaan dowladda turkiga iyo sweden iyo dowladda jabuuti saddexdaas marka hore waxaas arrinta hore uma jirta. Marka arrintaana waa qaab cusub oo la rabo in la wadahadalka la wado ilaa laga gaarayo meel ay ku dhammaato saxay ku dhammaato waa soo ma marka farsamo cusub waaye waxaa waaye odayaal ka talabixaayo dhib ka ogaay oo markaati ka ahay wax taya ka qayb geli ma doyna maa taraf ka dhaban ma garado laakiin way ogaayeen marka ma aha wax hadda la baabi goob ma ahe waxay markaati ka ahayn wixi dhacay oo wixii wada yaqaana ayagu bari siyaqaana oo labada dhinacay ku dhibista hadlayaan dad siyaqaana wixiina wada ogaa oo isla hadli kara in laga dhigo guddiga taas waaye arrimahaas intaasoo qodob ay rabaa aniga inaan ku biiriyo su-aalihii aad weydiiseen waan isleeyahay marka waxay soo koobaysaa su-aalo badan ay ka jawaabaysaatanadeenu halkii ay maata maxaynu bulshadeenu halkay iin ku leedahay aragtay ma rabtaan inaad noo sheegtaan anag tanadeenu may noqon daalaya ma odhanaa marka waqtiga ayaanaynu iskaga lumini inaynu maataa ka hadalno waxbaa lasoo sameeyey waxbaa dhacay anagu waxaan rabnaa waxa weeyaan maanta aan safarka soo galnay caawan u diyaar garoobayna inaan idinkugu nimaadno inaan idinka helno waxyaaba badan oo maata noo suuragelinaya noona fududaynaya tallaabooyinkan aan rabnay inaan qaadno inay noqdaan kuwa midho dhala oo ummaddeenana qulumteeda isu soo jeediya ummaddeenana awood waxay yaalana taa oon markay mid tahay keliya laakiin ta laynaga damacsan yahay maantaan rabay in layna kala qaybiyo waa tuu ka tiriyey marka maxaydee cali bin cabwaale soomaaliya toosoo markuu lahay jooga maanta diyaarad halkaa loo saaray laga dhaadhicinaya diyaaraddaasaa lagugu dilay ee maarta cuddadaas la geliyey dadkii ka saari lahaa waaye marka waa inagoo waday jannadi lix iyo siddeetankii baa marka waxaan xasuusaa haddaba maxamed siyaad baraalo maxamedsiyaa wuxuu yidhi habacsanaanta iyo maamulxumida waddanka ka taagan aqoonyahan keena oo isku yimid oo warbaa laydinka rabaa keena baa maalintaa xikmaddii meesha la keenaan raba hadda inigan hadda idii soo jeediya marka xikmaddii waxay ahayd aqoonyahankii ee neergaradkii isu yimidow ma arrisateen taladeenu halkay maarata maxaynu bulshadeenu halkay iin ku leedahay aragtaye ma rabtaan inaad noo sheegtaan annaga taladeenu may noqon daalaya ma odhanaa marka waqtiga ayaanaynu iskaga lumini inaynu maarta ka hadalno waxbaa lasoo sameeyey waxbaa dhacay anagu waxaan rabnaa waxa weeyaan maanta aan safarka soo galnay caawan u diyaar garoobayna inaan idinkugu nimaadno inaan idinka helno waxyaaba badan oo noo maarata noo suuragelinaya noona fududaynaya tallaabooyinkan aan rabnay inaan qaadno inay noqdaan kuwa midho dhala oo ummaddeenana qulumteeda isu soo jeediya
حدنا روح الصاري وقد يبدأ الشعب هنا الصومالي الإسكلية الشعب هنا الصومالي لم يكن كوبية مكونات مختلفة وميرك الدول بكونوا لي مركا أوحا كوخص بناني ويويو كيسا ودياشيسا dhalinyaradiisa waxqiradkiisa ganacsatadiisa intaba inaanu la shidno iyo maalka iyo sharafta dadka ay xukumaan ama ay xukunto hargeysa dowlad service samaysa oo wixii laga rabo dowlad samaysa kama jirto laakiin waxaa ka jirta dadka jooga hargeysa sacaadi jirta ku maraan guryahooda iyo barbartigooda iyo bakhaaradoodana waa u nabadgalaan qofka soomaaliga ee jooga hargeysani sharaftiisa karaamadiisa lagu mahadgudbi karo marka waa basic political delivery come to Mogadishu Muqdisho ma waxaa ka jira system dowladeed oo intiina hor fadhida caawa aad dhihi kartaan nafsadeen isaga wardiikaan ma waxaa ka jira system dowladeed oo aad galabta dhihi kartiin ugu yaraan taleefanada moobiladeenna wardiin kara maa ka jira ma waxaa ka jira system dowladeed oo karaamadiina iyo shariftiina ilaali kara kama jiro okay now marka maxaa dhacaya marka waxaa laga soo qaaday in Somaliland ay de facto ay tahay kin legitimacy ay Muqdisho ka haysato laakiin dibka jira wuxuu yahay marka laga hadlayo dowladnimo marka laga hadlayo inta Somaliland ay xukunto inta Somaliland oo yaani dadka oo dhahay dowladda Soomaaliya intay xukumaan dowladda dhexe ee Soomaaliya ba xukunto laakiin fi nafsi waqti at the same time Somaliland ama dhulka boqoyga Soomaaliya iyo Soomaaliya inteeda karoon la isku daray political sovereignty-ga Soomaaliya caalamka uu u yaqaan oo la leeyahay Soomaaliya la leeyahay political sovereignty-ga madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo gacanta ugu jirta hadduu rabo jeefka karoon gashaha hadduu rabo na gadaal u gashaha qaanunka caalamka saasaa tahay marka meeshii marka maxaa ku jira waxaa isqabal la marka qaanunka caalamiga iyo sida loo yaqaano dowladnimada kor iyo waaqaca soomaalida xaqiiqada soomaaliya ka jirta isma hayaan marka markii aan ku qanacno marka dowladnimada soomaaliya inaysan dowladdii dhammaystiran aysan ahayn markii aan ku qanacno walaaleen reer waqooyiguna ay ku qancaan xaqiiqada ah in haddii aysan imaan ayagu yacni inay dhahaan meeshaas maxaan ka doonaynaa ayaa jirta haddii aysan ayagu inta yimaadiin dhibaatada inta aysan xalin oo Muqdisho aysan ka dhigin sida hargeyso kale aysan ka dhigin oo dhibaatada inta taalla ayna qaybtooda ayna ka xalin ee ay hargeysa la fadhiyaan waa goosanay soddon kii sano la soo dhaafay soddon sano kale saasay ahaanaysa uma mira dhalayso annagana halkan kuma sii hayn karno midnimada soomaali waa muqadas oo wax lagu dara aan lahayn soomaali waxa ku maahmaada marka budaqabe iyo biyo qabagu isku bahayn walaalahayn reer waqooyiga waxaan ka codsanaynaa inay inta noo yimaadiin dhibkaani ay xaliyaan lacala wacasa waxaa laga yaabaa markayna xaliyaan oo aan system dowladeed oo jira aan noqono inaan kula heshiino inaan dhahno walaalaheenow na garab dega oon dowladnimo u ogolaano ama haddaan isla joogayno saa iskula joogayno in go-aanka laga gaaro ciwan ay noo qoraan marka hadda biyihii intaan ku haynaa biyina baahi looga bixi maa budadina hargeysay taal buda aan biyo lahayn qof cuni kara ma jiro lagu noolaa maa marka hadda waxay joogtaan
أو يعني طلبك سياسة الصومالي إلا الصحب مقدشو كليجي باهي ومقبتو هرجيس إيه هرجيس أيا باهي وقبتا مقدشو سكال هدي لونه هرانا وأشيغة تيزيغة يبا تدينو وأسكو حل وأكوسو هري سؤاشي لويدين ونكستو كداه أوه قدقى لما قعاوي قدقى لما قعاوي هران أغشيغة تيزيغة ورقدين لغو قري أو كل انتي واح معنا مالي واح كسو بحانا مالي وحونا واح معنا أولهين عيد أو متلان بجرين ودي فكتح مركا اللي جيب مالو نام كايدين شيء نبرتو أرنك أو كده واجي نك جنرالك انتو كشيغي راديا كبدا نواك أغنهي أسيغي كيليجيس معه dibaatad waa meesha ay ka jirtaa malaayiin hadana dhihin oo Soomaali ah ayaa la qabaan fikirkaas sabab waa fikir qaldan waxaan u sheegnay dadkaas waxay la nool yihiin taariikh jirani la nool yihiin marka iga jirani marka dawo hadii bukooto maxaa lagu daweeyaa lama daweyn karo marka arinka macnaha waxay tahay wili waxa qarsoon waxa qarsoon oo aan wili daboolka laga qaadin horta dibaatada wqooyin ka dhacday ya kusgiri makarana kusgiri makabila kusgiri hadii qaran kusgiri qaranka waxa li karna qaranka waa hilfaan u qaado goon waa tagi kaas in history way shirkada khudaarta dariga ah ee Som Farm Fresh shirkada khudaarta dariga ah ee Som Farm Fresh mira dariga oo la miiriy qaar la muqsado liin macaan iyo mandarin tii moos babay iyo mango saytuun khudaar mudan oo mafac lagu daro marwo dheri kariin kuug macruuf oo madcam jooga muga saladaha oo marka rabo muuni subaxeed magribiye fiil meherada iyo meesha joogtaan ayuu moorkeen iyo hamoganina shirkada khudaarta dariga ee Som Farm Fresh shirkada khudaarta dariga ee Som Farm waa shirkad casri ah oo ka shaqeynaysa iibinta noocyada khudaarta waxay u habaysan tahay hab casri ah oo aad iyo aad u heersareeya isla markaana shaqaalaha caafimaadkooda la hubiyay ayaa kugu diyaar ah oo ku adeegaya Som Farm Fresh dalabkaaga ayaa kugu imanaya goob kasta oo aad joogto shirkadu waxay ugu bishaareysaa saliibadaha khudaarta iibiya booshariyada ay xaafadaha iyo hudheelada iyo meerada sharaabkaba in ay khudaar daraya oo jumlada ka helayaan oo ay ka iibinayaan shirkadu waxay leedahay delivery degdeg ah oo lacag la'aan ah xarunta shirkadu waxay ku taalaa laamida galbeedka magaalada Hargeysa agagaarka controlka galbeed waxaana ka soo horjeedaa kaalinta shidaalka Cumar Haashi kala xidhi telefoonada qoraalkooda ku muuqanayo hamoganina shirkada khudaarta dariga ee Som Farm Fresh